بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوودياشا قيمها بدنو مركله جمعة وناكسن. وإذا عدي أني قلن دنبع إما أنتوا جمعة مركو قور يسمح حيدي كون بشارين يا باش باش إيا برواقو إن قود هان جمهورية دي سومالان أي كنو شهي الحمد لله رب العالمين. واحد شعلا يستي ورتينا بلسد غير سومالان وشيغو قارهان إن دليردينا يددك دلك عن إسكالة إن شاء الله ما المعلومات كم بدك فايدة صندونا إن أشيغو إن آتين دتك بالشأهان سومالي وجو ناكسن صوبتنا واحد هاي سومالي أنت اللي كيد سومالي انت اللي كايد ايه سومالي كو هاد ليسي هديت هاي دلوينها سومالي اللي ده هدي ايه نقد دلوين ايه نقد محليا دلوين ايه نقد ضد بضن هديت هاي هديت هاي كو كين يتشوغي ايه قميسي كو هوسنون هديت هاي كو تكتيكا تشوغي ايه محليا ده ايتوبيا كاميدا ايه هديت هاي قار بضن او ايه تشبوتي ده شاكتا وحي صدح شو ريتيني صدح شو حوريتيني فلاي دوبا ان محل هذا ان كو قرتي ويب سايت كده ان هرجيسه سوماليا ان ايتوبيا ايرلاين با ويب سايت كده كو قرتي كسارتي جلسي كسارتي جلسي سوماليا سوماليلان يعني بلشه ايطاليا كي قرتي واحد كو كو مشغول سي انه نحن كو مشغول سنه inaynu singapore iyo china iyo mareykan iyo la tartano dekedeenu la tartamaan dadkeenuna aqoon ahaan ay la tartamaan caalamka ayaynu inagu ku mashquulsanahay dekedeeni baa waxay noqotay dekeda ugu maxaa la yiraahdaa ugu horumarsan africa number 1 bay noqotay عالم كنال لمبرستيات بكاكاش يكاد دا سيدهات بكاكاش ايربوت كيني بربراو حاركتين إساقو آد موضي سو يعني آن كدوبي وحبا كدعين ديار لها عالم كأوغو حوق قواوين أوغو دير أوغو علايس كبادين أي صوفر يسا كران دير رهانا قروم مدى أفريكا أوغو دار دير أيو لمبروان كايا إنغو وحنو سعنا هوري أو دل إيو دد بيون سمين دولة الصومالية أنت ترتينا عدة كفاءة إذا ستي هذي علم تهاي وحن أصلها نيجا كفاءة إذا ستي ويجي يقوم بقى عندك هاي هذي إن هنتي تهاي وحن أصلها نيجا كفاءة إذا ستي ويجي يقوم بقى عندك هاي هذي أقون عيدا تهاي إيه وحن أصلها نيجا كفاءة إذا ستي ويجي يقوم عندك هاي ما أنت وحن موقتا إن أنا أقون الحين وعلم وجا كرني دولة دي أي صدق السنة ضد عندك هايين إيه صدق كي كلا بربر سنة ina wax allaala wax uga kordhin oo cilmi uga kordhin inaan xog uga kordhino ilaa iyo maalinta 30 sano la burbursanaa ee ay dawladdi maxalliga umada ka dhaxaysay ka dhaxayn jirtay burburtay inana ciidankeenu waa korayo waa ka maxalliga caalamku wax la qaybsanaya iyagana eenin afrikaan iyo shisheeya ilaa iyo maalinta ciidan oo ah halka waxa ka caynaanay ciidan ciidannimada ka kororsanay dawladdi ay 3 sanadood fornum lixdankii 90kii gacanta ku hayeen inaan cilmi uga kordhino cilmi ay maanta caalamka kula tartamaan halka inaga oo caalamka la tartamayno inaan uga kordhino haduu cilmi uga kordho yar iyo weyn kumay mas'uuleen Ethiopia Airlines baad diyaaray maxalli ah ka saartay Hargeysa website-keedii Ethiopia Airlines ba Hargeysa website-keedii ku celisay flight Dubai ba ka saartay
والله بالله يطلع يعني بركان وحا ايغا وون قسلا يعني فيل شيم بيكوز امضن انغنا وحنا هيكسنينا ان بريتش ايرويز محل الى امارات دي وينيت ايو ان اي بربرسو فلسطين اير فرانس او فلسطين دي ابك ديو ديار دي عالم اي بربركو سو ديغان ايان دوغان كفكرنا اننا وحكو مشغول سدين فلاي دبي باكا سارت هرغيسا فلاي دبي باكو علي سي دي بي ار لا باكا سارت اي تي بي ورقد با لا قري يعني dad horta bulshadeeday dadkaas inaan dad isku nooc ahayn dowlad ahaan inaan inagu gaarin oo sadarkaas sanadoodii ay Soomaaliya hore u jirtay lixdankii laga soo bilaabo ilaa iyo sagaashkii laga soo bilaabana inagumba u aqli ahayn oo dowladnimada ku hagayno ku wadnay liitiyada Soomaaliya oo dhabay wada waxay ahaayeen reer Soomaaliland oo sirrada hawlaha ugu waaweyn kala wada waxay ahaayeen reer Soomaaliland waxay ogihiin tagida aanu ka tagnay inaanay waligood wax noqon taas iska dhaadheeyay waa kuwa in Ethiopia Airlines flight baa ku mashquulsan annaguna aanu heegsanayno China iyo Hong Kong iyo maxaa la yiraahdaa Imaaraadka iyo aanu heegsanayno tikadeedi gaadheeyba iyadu oo waxay wax la qaybsataa wadamada caalamka ugu dhaqaalaha weyn ugu dekedaha quruxda badan ugu xawlisan ee maxaa la yiraahdaa ugu shaqada badan bay ka mid tahay dekedeedii berberi maanta airport-kiigi berberina maanta wuxuu ka mid yahay airport-ada ugu dhaadheer uguna casrisan diyaarad kasta oo caalamka jirta ee kasoo dayi karto ayuu ka mid yahay intaa in ka badan baan ka sii fikirayaayo waxaan qosaa noogu jirtaa in berbera airport-ka berbera ay diyaaradaha caalamku dhawaan bilaabaan ka soo degan baan ka fikirayaa idinkuna waxa ku wareegaalaysanaysaan waxa ku wareegaalaysanaysaan Ethiopia Airlines baa ka saartay website-keedii iyo macalay weligood baa ka saaran soo diyaaradii baa hargeysa ma timaad miyaa ka toosteen miyaa hukuntaan miyaa hawadeeda farageli kartaa miyaa hagi kartaan miyaa ka hadli kartaan website-keeda haday doonto Israel baa ka tiktaa ku qorto bal inuu macna sameeyo wa illa khairka gaarsiisay yahay yani IQ inuu gaarsiisay waa 0.0.0.0 wey meel allaala meel aad u socotaan iyo aqli iyo xikmad aad dal ku hagi kartaan oo aad wax ku noqon kartaan ma jirto kaliya waxa kaga soo ururtay in Soomaaliland ba maxalli ah diyaarad tahay Soomaaliland ba markab tagay Soomaaliland ba heshiis gashay Soomaaliland ba bay kaga soo ururtay Soomaaliland waxa uu ma jeedo horum bay u socotaa oo ku habsameysan oo idin sheegay hutaa idin sheegay waa ku habsameysan dib u dhaca idinku dhacaya maalin walba ayaa qayb ka tah annaguna aan hor u socono annaguna aan hor u socono waan u khajilay oo waxaan ugu khajilay bulsho aad ka filays ummad dhan ka filaysa inay waxaan wax ka duwan ka hadlaan oo dalkan iyo dadkan ulhulcaya ee dabka hoosta kaga shidan yahay yaani inay xal u raadiyaan oo amni u sameeyaan oo horumar u sameeyaan oo shaqo abuur u sameeyaan oo yaani ay taa ka fikiraan waxay ka fikirayaan website ba inaan maxaa la hargeysa la geliyay iyo website ba hargeysa laga saaray ayay yaani ku wareegaalisanayaan wa illa heerka ay yihiin sagxadda so desperate waxay ku yihiin inay Soomaaliland uun hadal hayaan inagu meen hadal hayna may malaayiin maraakiib haddii muqdisho ka degto iyagaa bilaa dalah iyagaa bilaa xuduuda iyagaa bilaa nidaama iyagaa bilaa dowlada iyagaa bilaa ciidana haddii cid ku mashquulaysa annaga idinkeed ku mashquul lahayn oran lahayn oo wixii aan waxba ahayn laakiin idmani dhaahne hawshaydan wadana idinna waxa ku mashquulsan diyaaradii ba airport maxaa la yiraahdaa airportka maxaa la yiraahdaa deeb ka dhigo laga saaray Hargeysa oo waxa la geliyay Soomaaliya oo haddana Hargeysa lagu soo celiyay oo haddana Ethiopia Airlines baa ka saarto warriga aanu furtay waxa la siyaabana kuwo Soomaaliland sheegta oo waxa ku mashquulsan oo waa laga saaray waa lagu soo celiyay waa laga saaray yaani doesn't make sense sida ay Soomaaliland xukuumadeedu ignore gareeyneyso ayuu ma naga dhaba because wax allaale waxay ka bedelaysaa Soomaaliland nimada ma jirto wax allaale waxay hore u socodkan ku socona ka bedelaysaana ma jirto meel baynu higsanayna meeshaynu higsanaynana inagama soo celinayso
website baad halyaha Ethiopia Airlines ay Soomaaliya gelisay iyo website bay ka saartay iyo website ba flight bay ka saartay iyaga ma soo celinaysay iyagu unbay dib u dhac iyo halyaha yani ay damir xumo u tahay inagu halkii unbaynu ka sii wadnaa oo wax allaale waxay Soomaaliland nimadeena iyo halka aan u socono iyo heegsigeena ka bedelaysa ma jirto kuwina ee Soomaaliland ka sheegta ee social media ku jira يعني إلا حد يغلفتوه وحد نعيا عيانو هنا لها إنا حشوطان بايدي وناكس because of عدوغاقو هباكو مشغول سناد وحن يا رب ما يلاقى ساريه واللو عليه إيو يعني إساقا ملا إساقا ريليف بايو أوتاه أدوك بالوحي دي كوكرو نساي شاك بالوحة أدوكو أدوكو صوق هذا نساي آد إياك قول لنا عرريسو منو سريحة كرتاه لاتن دالك هاجي وحبا كمي بدلين والديارة ديارة كوسو عطي كمان باقانين محل إلى هذا إنين إربوتا هذا وشقينا يا هدي أبى كده قرن كاجو وشقينا يا أمني كاجو وشقينا يا دولة دي ما هذا وشقينا سا هذيك مو حبي كود أنت سبب تعدد إن عرضي سا سو كود دول إني ما ما عرفت يسوي سو كلنا عرضي يا هو ما يسوي كلنا عرضي يا أركب ما يصير أذن بعدين عرضي يا حدنا على كسر ريا هذا كدولة وناكسن هذا كدل وناكسن أنا عالم كاكل سوية هاي أنا واحد رأى سبب الله سبب أقول نعرف أنا وقرن ما يكون إنه عاصه وأنا وح قرآن أو تاريخ إذين قرآن أو يعني هل كهدل كان كجيت الثاني يستنى ما أنت رياض عدو وكم مشغولة إذن أقول لنا عيادان ووح إذين قرآن بهذا اللي ذكر حساب تمام ووح أيضا وجه كسين كرين يعني كون الدبده توقعتها وحلاقي يا إلي إذا وجه كسين كرين of reer Soomaaliland because of waxa ay cadawga Soomaaliland halka dadka kugu farxi lahaayeen ee gacmo furay kugu soo dhawaa warwaaninki hebel ku oran lahaayeen lagu soo dhaweyn lahaa yaani qof mar walba qadiyadiisa ku adag oo qaranimadiisa ku adag oo cadawga maxaa la yiraahdaa huska oranaya laga dhigi lahaa in maal walba mid cadawgu adeega laga dhigo bal waxay ku tareysaa noo sheeg kuuna noocaas ah waxa arkay mid eeneen kale yiraahdaa maxaa la yiraahdaa Cabdirisaaq Atoosh ee BBC uu shaqeyn jiray oo wariyeyaal la isu ururiyay sawirkooda oo in allaale intii aanu tirin jiray in ay cadawga Soomaaliland u neekiyaan oo maalin walba xaaladdu cadawga Soomaaliland waxay ka hadlaan iyaguna ka hadlaan u aqaanay ayuu wuxuu ugu soo qoray wariyeyaasha dhexdhexaadka ee Soomaalinimada ilaaliya buu yiri abd abdir wax laga yaabin qaar kin ku farxaan oo ilaahay atoosh baan ugu soo qoray beejkiisa oo laakiin ay macnadeen sameeyneyso laakiin dadkii nigu idu ku diray ina iyaga u basaastaan buu idi sheegay ina cadawga u shaqeeyaan buu idi sheegay maalin qurmi ka aragtay war erayna sidee xawar Soomaaliland ah oo uu soo sheegay wa maya halka adigu isagu ku dhil curdi lahaa iska ka dhis lahaa adigu mid aan waxba ahayn iska dhisaysa ku xun waqti badan ku leeyin maayo hadal laakiin waxa rabaa bulshadeeda wanaagsan ee Soomaaliland inaan u sheego in aad dadka ka dal weyntii ka dal wanaagsan tihiin oo ka dun wanaagsan tihiin oo ka eeneen aqoon badan tihiin oo caalamku idinka idinka eeneen maxaa la yiraahdaa eeneen yaani aqoonsan yahay oo idinka idinka jecel yahay oo aad dal leedihiin oo aydan ahayn dad ku mashquula diyaaradda xamar fadhiisata iyo diyaaradda xamar laga saaray iyo diyaaradba aad tihiin dadka ku mashquulsan sidee dayax u heegsan lahaayeen ka lagu mashquulsan yahay ee diyaaradda Hargeysa fadhiisata iyo diyaaradda Berbera fadhiisata iyo markaba Berbera yimina oo adiga yahay wax lagu mashquulsan yahay waa wanaag aad ka wanaagsan tahay ka dal fiican tahay ka horumarsan tahay caalamka ka heegsanayso ayaa lagu mashquulsan yahay marka waxaad samaysaan intina wanaagsanay idinku hore u socda dhega ka fureysta kiin xun iyaga dhin cararan dhega ka fureysta horan uu socdo Soomaalida waxa leeyahay waxay idin dhaami lahayd diyaarad ba eeneen maxaa leeyahay website-keeda wax gelisay iyo diyaarad ba website-keeda ka saartay inaad aayihiin u tashataan ummadiinan xasuuqa iyo dhibaatooyinka ku socoto aad nabadgelyo u raadisaan oo kuwa wax u dhiibateen xoolaha adduunku idin siiyo ilaa cashuurada idin kama soo baxaan ummada weelka abaatiino dawladnimada ma jirtee caalamka lagu soo dawarsadaa Soomaaliya wax siiya dawarsiga la idin soo qaadana kooxdaas ay ku dul cuntaa idinna waxay idin ku jahaysay in Hargeysa diyaarad fariisatay
ايتوبيا ايرلاين با ويب سايت كيدي كسرتي المحل هذا اي اللي تقول مشغوليه ما فكرتان ما حسابتان تان ميلا وسعتان اسمه اكتان وكحنا قرا انت كم ما يتكفلين وايو دولتي الصوماليه اي اين كم دوني اي اين مر ودا لهين صدقي سنه جرت ايدك منافعات سنه وحس لا قوم باو كورني وحس لا محل ارقت باو كورني وحن اس لاين ان هانتي باو كورني وحن اس لاين حوق عيدن باو كورني نتين وح الله لو وح ايدين كورني ما جرت وح الله وح ايدين كورني ما جرت هدي وح ايدين كورني عقلي ما انت اذا ما سيين من كين ugu weyn alla ka ugu yare inuu ku mashquul saraado Ethiopia Airlines ba iyo flight ba diyaaradi website koodi ka saartay wallahi kuma idaar basuusay wax ka weyn ba ka fikir lahayd sida China u gaadhaaniyo sidaan anuu ka fikirayno sidee maxaa leeydaada aad Mareykan u gaadhaaniyo sidee ba hadii ba ka dhigo eeneen maxaa leeydaada diyaaradaha caalamka ugu shirkadaha caalamka ugu waaweyn ay garoomadii u soo fadhiistaan wax aan ka fikirinaano لكن diyaarad baxmar fariisatay diyaarad baxmar laga saaray Muqdisho sida la yiri iyo Boosaaso sida la yiri kuma wareegaysano idinka si xasidna way idinka tahay nacasnimana way idinka tahay aqoon laana way idinka tahay laakiin kuwa nagu abtirsada ee idin dhinac yaa waxay ka tahay garan maayo dulinimo uu u daa dalkii dadkii dalkan lahaayo ee manafacadsan lahaayo niyadda waxa gelisay inaad tihiin kuwa dad ugu wanaagsan intaas oo la andirtiin niyadda waxa gelisan kuwa dad ugu horumarsan inaad tihiin waayo yaadu kuma mashquulsan diyaaradda xamar fariisatay iyo diyaaradda ugu sare laga saartay danahaaga wada sida uu wata guul ma indirtiinay halka ay gala socoteen wa ila adeeni galan dambe waxna media 24 waxa runtiisii magaalada Birmingham maalintii waa jimce waa la iska jimceystay ilaahay ajirkiisa xasanaadkeeda hayna siiyo ilaahay een raxmaadka uu dalkeenii dhamaantii u shubay ilaahay raxmaad khayr qaba oo ina anfaca oo aan bulshada wax yeeli ilaahay hayooga dhigo hayooguna ummada een ilaahay raxmaadka u shubay ee barwaaqada maanta dabaalanaysana ilaahay nimcada nusqaanteeda ka ilaaliyo taawadayaal mar kale intaan is arki doono kala daalimayne yeena kala maqnaan insha Allah intan noolahay waxa la meeday 24 inta idin ku soo gagaweynay idaacaddiisa galabnimana waxaan idin kaga tagayaa sida iyo nabadgelyo.